qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda bariga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhawaan la soo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sidoo kale u qaashan la dardaarmay madaxweynaha cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa Ismaaciil Cabdi Jaamac oo matalaya dhalinyarada afka gobolada bariga sida Sanaag, Koonfureed, Sool iyo Cayn. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi Xildiid. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu hambalyeynaynaa, waxaanu kaa filanaa wax wanaagsan iyo rajo cusub baanu kaa filanaa oo dhalinyarada mustaqbalka aad u furto gobollada ka soo jeeda oo intii hore saaxadda siyaasadda ama shaqada ka maqnaa. Adiguna sidaad sheegtayba gobollada dee aan awal ku jirin maamulka Soomaaliland ka wax yar tabanayay inaad si gaara u eegto. Marka hore aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa Muuse, haddaanu nahay dhalinyarada iyo odayaasha iyo cid kastaba. Ayaa madaxweynaha Biixi Masar Biixi, waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka. Waxaan ku hambalyeynayaa guushii wanaagsaneyd oo lagu faa'iistay oo madaxweynenimada 5 sano ah lagu doortay ee aan anigoo ka wakiila waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool. Annagoo ka wakiila waxaan doonaynaa inaanu 100% ku hambalyeyno. Talabaadu waxa weeye waa cusub, baa bilaabmay, dadkuna waxay u hanweyn yihiin ama taariikhdu u hanweyn tahay in wax isbeddel badan oo horumarka iyo ictiraafka iyo wax soo saarka iyo ismaqalka iyo kala dambeynto intaasuba ay inoo hirgasho haddii la haydmo. Annagu haddaan u nahay meelahaas bariga ama gaar ahaan qabiilkaas dhulbahaante, dowladda inaanu si buuxda ugu qayb galaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa diiwaangelinta waa annagii samaynay, wixii foodka ahaado low abaar xume ay welina hayso waa annagii ee aan soo dadaalay. Haddeerna waxaanu doonaynaa inaanu dowladda ka qayb galo. Waxaanu doonaynaa inaanu isdhexgal wanaagsan la sameeyo. Waxaanu doonaynaa in xuduudada bari lasoo xiro oo aanu gacan kugu siino adna aad amarka bixisid. Waxaanu doonaynaa in hawl kasta oo la qabanayo aanu ka qayb qaadano. Laakiin madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa adigoo raali naga ah, annagu wax kale ma aanu soo doonan jirin. Sanadkun baa noogu horeysa, siifiyadii baanu diyaar garaynay. Halkan rag badan baanu ku wada nimi, anigu daa walba hore waan u jeegay, waa adigii ogaa. Laakiin dadkii siifiyadii meelay geeyaan bay garan waayeen, meel ay geeyaan ku hagaagaan bay garan waayeen. Waqtiguna wuu iska gebagebi waa dhow yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne Master Muuse inaanu aanu ogaano bal meesha araajida la geeyo marka wasiirada iyo la dooranayo dee wixii la mid a saasaanu dhulbahanta hadda aanu nahay aan oday kaga ahay. Cabdi Samad, Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.